horta balaan kuugu daray haddaba ana danyartaa la dhibaayo
bulshada day ciide dawladda ka dambaysay war dawladda ka masuulaba iyada ka masuul war hadama garad leftigeeda ha ay dawladda ka masuulaba waan garad gafanaa iskuul saaran dakhligii wadankeen ha dalimiinta cunaysa in dadweyne u idilkiiba inagoo isku duuban ha deeda calaan uga guurno aynu wax kale baarano deey ka guuray way dawayay anigu bilbaan ku gudaraya waan garad ha anigu ku gudaraya ku gudaraya ku gudaraya waan garad warashayni darartay gudani darartay xoolka uu gudiyay isla mar quraan gudhinay mar hadaad sayilada geysay geysay digeedkay hadsanaysan ku tahaadan ka goo yaguma kaba goo digeedkay ka goo gabigiisaba gabigiisaba geedkay hadsanaysan waxa taa waxa loo sida ugu haraayay deha meel lagu haraaba arwayana mid ku tarsado waxa biyo goro meel gudan bay isku tagaa inagu dadweynii baynaa war maxay ino tala inaga waxay ino tala innagu qof kaynu diranayno maayno caynkaas miyey caynu diranayno ee ay taaga soo dhaxsaar maay qof kaynu diranayno ee masuulino noqonaya waa inuu noqdo qof daacad oo in yar aan halka ku daro iyagu ta waxaan ku wulay innagu dewa dars kaashaday waxaan ku hadlayna waa group group bulshaduna waxay leedahay dawladdu gacanta ugu haysaa ay ku maamusha waa hantida ay bulshadu leedahay dawladdu oo kaliya tahay waa in haddii afar tikad qaado qaadato afar raha ama qaado qaadato afar raha wada qaado qaadato afar leed qaado qaadato afar seeni qaado qaadato dawladdu horta maxay uga mas'uul tahay dadkii doortay maxay uga mas'uul tahay waxba gacanta kuma haysho cidnay taagan jirtaa waxa loo dawladay dawladay ha waxaan waa waxad noo ilaalinaysa noo haysay dawlad ku ahay dawladda ku ahaydi ha dawladay waxweeyo waxaan loo doona naga arahay bulshada hilay leeyahay nooga qabad dadkan deegaanka naga cabay dabcan wasdaatay ana mid baan aranaya dan laga tashan maanta maalintowna harakooga la waayay aku maanta maalintowna warwarku way noo dhigay horta uu yiro dhayahay dawladdu waxa uu leenahay ha war waxaan la nooga mas'uul yahay dawladdu taana waa mas'uul waxaad nooga mas'uul ka tahay danta guud ha ayay dadku dawladdu inay gacanta ku haysato dawlad ku tahay ha laakiin haday shicibka gacanta u geliso maxay yahay dawlad ma aheyn adeer cidna taagan tahay waxa uu leenahay waxaan ka daba tagay qolka adiga adiga aleh adiga waxaan wakiilka aad nooga haydad noo haysay waan ka dooray inaad aan ku goobay ma shaqadu waxa ku dhantay dawladda waxa dayacday baa laga doonaya wuxuu soo kordhiyay meed wareysatay tamay haddii uu wareysana waxaan ku wulay iyo anigii koogay way waligii meesha waxa soo way maxaa dad maxsan tahay inaad qabato inaad hawsha arkay kiga shaqada taash hawl ballaaran baan noo hayaa haye hawl ballaaran haye oo inagu wada filan haddii isla garanno ayay noo hayaa soo bandhig waxaan inoo hayaa solar shirkad kimaniya kampani shirkad solar kimani ha adeeda adeeda ana shar baan kula ana shar baan kula haye ana dadkan keenaya yaa ana dadkan keenaya ana shaqaalanka waa ku awada shaqaalanka oo waliba inaad ila su'aalka ka waydiye baashaas markaa ma inagu filanta waa kimani dhan waxa la ka romania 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 ayaa ana maskax baan ku haya maskax baan haya kaasna waa leedii haye leedii waa leedii waxa wariga shaqaynaya maskax baan haya waan ku balamin illa iraaq buu ka soo shaqeynay kani horta aan ku waramo aniga laftaygu de khabiir baan ahay khabiirnimadeeda waan si fiigay waan soo xareysan doonaa marka aad shirkada rakibto aad ilaahay ka soo xareysan ha okay war waynaa soo galay war waynaa soo galay kiya ilaahay jahwaay marka waxa weey suuq waxaad ku daray 1400 qof in qadayna wuliba ha sax oo shaqalaan war waxa ay tahay waxaan ku wulay hadaba warku waa dhaya waxa weey bulshada kaan ha karinayn ee ha qabtiraayay iyo har wanaagna u geeyay har wanaagna u geeyay ku darso waliba ha heshiiskeena dhamaaday arrinkeenan hagaagay qabsamida ay u soconayso har wanaag u geeyay har wanaag war war sheekad weydan war war noosida war war noosida asaasay go'a asaasay go'a asaasay go'a